بسم الله. ما أنت قصة نديها يا عجيب بدن. قصة وحوي أن أكو سابسن تحي قفنا إلهي وحو قراه إذ إسهر تاجي كرتاي هبي راتي بجرتو وحو إلهي كو قري إناد عنتد أو أد علفتد إذ إسكا هرتاجي كرام إسكا هرتاجي كرتاي ما جرتو حدي تاي أرساق دوي نوعي بدن تحي وحكمدا إناد إلهي أنت كسيو نوع كستay tahay waxa kamid ah inuu ilaahay guur ku siiyo inuu ilaahay ku siiyo akhlaaq wanaagsan wax wal oo ay tahay risqiga ilaahay ku qoray cid iska ka hortaagi kartaa ma jirto ayay qisadeennani maanta ku saabsan tahay qisadan waxa inoo soo warinaya nin baa inoo soo warinaya akhyaarta kamid ah wuxuu yiri waxaa jirtay buu yiri islaani hooyo ah oo maama ah ayaa waxay saaxiib ahaayeen islaan kale oo aan jiiraan nahay oo dadka akhyaarta ka mid ah islaantii iyo hooyada ahayd ayaa waxay booqatay islaantii aan jiiraanka ahayn marka waxay wada fadhiisteen dabcan saaloonkii ama qolkii fadhiga ay fadhiisteen islaamu ku sheekaysan jireen ay hadii jaraale ku sheekaystaan islaamuhu wuxuu yiri asagoo ka soo warinaya hooyadiisii wareegtay islaanta ayaa wuxuu yiri waxa ii sheegtay hooyaday in uu u soo galay islaanta ay wareegtay nin ay dhashay oo macallin ah oo iskuul macallinka ah asagoo hadiyad u sida hadiyadu waa maxay hadiyadu waxa weeyaan maro labis ah oo islaamuhu iyo dumarku ay xidhaan kuwada ugu fiican ee maartay lagu xaragoodo labiskii markuu keenay ayuu markii hore ayuu islaantii kale u soo wareegtay buu salaamay assalaamu calaykum maamo waan ka qaaday bay tiri kadibna hooyadii buu habsiiyey maradan buu ku tuuray yiri mariyanan hadiyad kugu siday way qaado dabcan islaantii intii ka qaaday ay agteeda iska dhigtay kadibna islaantii kale saaxiibadeeda ahayd bay sheekadii u sii waday ay yacni waayo umuurihii dhalinyaranimadkii iyo waxyaabaha ay soo wada mareen ayay ka sheekaysteen islaamuna waa isugu baxdaa ayadoo iska sheekaysanayaan labadii islaamood ayaa albaabkii baa lasoo qaraacay qadhaw markii lasoo qaraacay ayaa dabcan islaantu islaan waayeela waxay leedahay khaadimiin bay leedahay dad u shaqeeya oo jaariyadii mid kamid ah bay u yeedhay tiri heblaayay kaale oo baabka ka fur waa la qaraacayaa waa baxday inantii albaabkii bay furtay waxay aragtay qof dumar ah oo dawarsanaysa oo ay baaha hayso oo soo noqotay islaanta wax tiri hooyo islaan qof dumar ah dabada taagan oo baahi haysa bay leedahay saas baan ku sheegayaa dabcan waxay tiri maradan bay maradii intay dudubtay bay u dhiibtay inantii intay maradii ka qaaday bay ugu riday maxay tolay kiish ama waxyaaban maryaa lagu qaato bay ugu riday hadiyadii bay u dhiibtay inantii markay u dhiibtayna waxay u sii dhiibtay qofkii dumarka ahayd ee baahidu haysay dawarsanaysay kadibna albaabkay soo xidhay in yar dabadeed markay baxday gabadhii ay tiinantiin albaabkii xidhay ayaa waxa yimid inankii ay dhashay islaantu ee u keenay hadiyadda marada ah hooyadiis wuxuu arkay maradii ama hadiyadii uu keenay hooyadiis oo dabadda lagu tuuray dabadda la isaga tuuray yacnigii way quursatay qofka dumar ee dawarsanaysa marada markay aragtay tiri macnaha siday tahay weeyaane macnahay ku siinaysaa mariya ay ka baxday oo hudheedha may waxna siiso wax lacag baan doonaynay may waxna siiso ama waxaan cunno nay mara siinaysaa maratay oo iska ka baxday kadibna waxay ku tuurtay guriga hortiisa yacni waxay qof dumar ah ka muuqan
baa laakiin wax kala doonaysi dad badan ba iska jira oo maartay quursada wax la siiyo maradii buu soo qaaday markaas soo eegay masuul wallahi waa maradii aad hooyada u keentay maxaa taa dawada u tuuray wuu yaabay bismillaah waa bushakiiba waa xanaaqay saasoo eegay maradii buu soo qaaday hooyadii buu keenay hooye maxay maradii aan ku keenay dawada maxaa u tuuray waa sidee maxaa dhacay سماد وجين وح شبده كشرة إن مراdan شبده ما يجين وح كشرة ميانة فيرين وح كوجشرة مراdan شبده ده إسلامتي مين شبينا ما يصيرنين هنا كاجا يعني جوان بحياة هدية بنسي يقف مسكين سي بيك حشاتي أو يعني إنه يري إنه حقرة سامي يسوي حين كده سي واحد الناس اللي إنه كده كتاب جديد احتري سوري way raali ah aad baan kaaga raali gelinayaa maradii halkan aan saaray mala inaan taamooday inay tahay maryo laga baxay maryo ay daadinaysay bay mala raacisay oo dabada ay ku daadisay ma dadka masaakiinta asaasay u daadisay laga yaabay hooy raali noqo ma sha Allah saantii way qaboojisay inankii ay dhashay kadibna waxa uu yiri waayo hooyo dib malaha bil isku eego bil gasho maradii buu ay gashatay شك وابك صباح ذا إسلام دي كلامه حلا ذا وان إيجي وان يابانا طبعا حكود بالهاي شيء بدي ذناك شيء بدي نواياك تمسى لعقبة كوشرتا عاد قودين قياسنا إلا $5 لعقبة كوشرتا هديدة أو $5 حوجا يرد إسلام حقون الساعة ويفرت تمسى ما شاء الله وحنو جتشيدنا أن قصداً قفنا وحو إلهي قدرو أرساقا عيد يهابا يراتي سورتاي كرتا مجرتو ميل كستمر حمرتو واتي كوتي معدا وحي الله سبحانه وتعالى وكو قدرو حديث بوحها النبي صلى الله عليه وسلم لقوريي وحوري إن جبريل نفث على روحي إن ملك جبريل بنفته إذا يوحكوش كتفه وشاقي إن أنا نفنا لمنين حتى تستكمل رزقها إلا أنت لما يسنيسو وحو إلهي وقدري أنتو إلهي وقدري لا لما يسنيسو نفنا دونك بحميسو مركا وحان دين شيء يا أبو النبي يقول لي صحابي هاي إن أرساق ده واحد كرات ستان طاعد إلهي كرات سدا وهدو أرساق دو إذن كهب سانتو يعني إذن كقادن إناد أرات ستان صفو إلهي أرقلين يسوع معصية أرات سدا سي إلهي أرالك يهي سبحانه وتعالى فضل كاسبو نبي الشيخ صلى الله عليه وسلم بركوالي الواحد يشيغنا قفنا يعني دهن هبل باع إيجمن عيي أرساق ده hebel baa iga qabyaaladeeyay iyo heblaaya iga qabyaaladeysay iyo haddaan sidaa samayn lahaa waxaas waan heli lahaa ama haddaan Yurub tagi lahaa waxaas baan soo shaqaysan lahaa ama haddaan waxaa baran lahaa waxaasan heli lahaa waxaas waa waxaan banaanayn waa shaydaan nimo nabigu wuxuu yiri kelmada low ama haddaan sidaa yeeli lahaa waa albaabka shaydaanku leeyahay alma waxay furtaa albaabada shaydaanka ay furtaa kalbadaasi hadaan waxa sameyn lahaa albaabada shaydaanka ay furtaaye iska ilaaliya marka insha Allah taala maanta qisadaas yar baan idin soo gudbiyay insha Allah taala hadaad ka hesheen insha Allah taala waxa share gareeya sina faafiya ilaahay idin barakeeyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh